maxkamadda sare ee dalka Kenya ayay soo taagtay in diisa isbeddel loogu sameynayay dastuurka dalkaas oo horkacayay madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyadoo lix ka mid ah toddobada garsoore ee maxkamadda sare ay diideen in isbeddel loogu sameeyo dastuurka dalkaasi aanay ahayn inay ka yimaadaan madaxweyne laakiin ay ka timaado shacabka dalkaasi. Kadib doorashadii sida weyn loogu tartamay ee la kala qaybsaday ee dalkaasi sanadkii 2017-kii, madaxweynaha xilka haya ee Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga ayaa soo bandhigay qorshe ay ugu magac dareen hindisa isku keenka bulshada, kaasoo ay ku jiraan qodobba ay ka mid yihiin in la hirgeliyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo joogta iyo 7 deegaan doorasho. Labada hogaamiye ayaa sheegay in xilal siyaasadeed oo la abuuro ay qayb ka noqon karto in xal looga helo rabshadaha aafiyey doorashooyinka dalka Kenya. Hase yeeshee, maxkamadda sare ee dalkaasi ayay soo taagtay qorshahaasi. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo akhrisay iqraarka maxkamadda ayaa sheegtay in aan madaxweynuhu awood u lahayn inuu bilaabo hindisaha wax ka beddelka dastuurka dalkaasi Kenya, ayna maxkamaddu arrintaasi laashay. Maxkamadda sare ayaa taageertay 2 go'aan oo ay hore u soo saareen maxkamadda hoose, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare, kuwaasoo hindisahan ku sheegay inay yihiin mid qayral dastuuri ah. Raila Odinga ayaa soo noqday ra'iisul wasaare kadib heshiiskii awood qaybsiga ahaa ee lagu soo afjaray rabshadihii ka dhacay doorashadii 2017-dii. Hase ahaatee, xilka xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa meesha laga saaray sanadkii 2012-kii kadib afti la qaaday. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal Hadal. Oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba, si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 8 2 4 gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.